assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh kulanti waan wanaagsan miqyaarta hawada naga dalacanayse halkan waa mareeg media wararka ugu door karoon ee maanta idinku hayna waxa kamida dowladda suudaan oo sheegtay inay joojisay caawimaad ama qaabilaad ee qaabilaysay qaxootiga kasoo qulqulay dalka suudaan kadib markii ay gaareen 70,000 dowladda suuudiga oo iyaduna ku dhawaaqday 20 wadan inay joojisay inay wadankooda ku socdaali karaan dowladda soomaaliya oo war saxaafadeed kasoo saartay dib u dhaca ku yimid shirkii ka dhacay reeb dowsmareeb shirkii dowsmareeb oo mar kale maanta dib uga bilaabay magaaladaasi dowsmareeb ciidamada TPLF ee gobolka Tigreega ka dagaalamaya oo sheegay inay guulo waaweyn oo wax ku ool ah ka gaadheen dagaaladii kula jireen ciidamada militariga ee taabasan Dr. Abiy banaanbaxyihii shalay lagu taageerayay Dr. Abiy oo la sheegay maanta inay mar kale dib u bilowdeen isna beddeleen in lagu taageerayo Jawaar Maxamed Free qodobadaas iyo qodob kale oo dheeraad ayaad warkeena ku maqli doontaan haddii ay barhaali ka noqdo isku soo noqod wanaagsan qiyaarta wada naga dalacanaysa sidoo hore ay ku sheegay dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso daabulada qaxootiga ay ku daabulaysay xarada qaxootiga ee lagu talagalay Altanib qaxootiga ayay sheegtay dowladda Suudaan inay ka sii baxayaan faraha waxa ay sheegay cadarka qaxootiga halkaas ku sugan inay dhan yihiin in ka badan 67,000 oo qaxooti oo kasoo kaxay dalkaas Itoobiya dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay ilaa amar dambe aysan suurtagal ahayn dadkaasi qaxootiga in lagu daabulo xerada qaxootiga sabab caafimaad iyo sabab dhaqaale la'aanba dhanka kale waxaa jira culays weyn oo ka jira labada wadan oo u dhexeeya dhinaca xuduud oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dalba balse waxaa la sheegayaa baryihii hadduu dambeeyeen uusan dagaal ka dhicin walow ciidamada Suudaan ay ku sugan yihiin gobolkii ay sheeganayaan in Itoobiya ka haysatay qaybo ka mid ah dhanka Itoobiyana ay soo fadhiisteen ama ay ku soo daabulayaan halkaas ciidamo aad u fara badan sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa la ciirciiraysa colaadaha ka socda dalkaas Itoobiya gudihiisa ciidamada TPLF afayaan u hadlay ciidamada TPLF ee gobolkaasi Tigreega Gabriel Sadiq oo ka la hadlay warbaahinta ku hadasha afka gobolkaasi ama maamulkii hore ee Tigray ayaa waxa uu sheegay inay ay fudays daran ciidamada fara badnaa oo brigade dan ay dhulka la sameen waxa uu sheegay ciidamadan inay kor fadhiyeen magaalada Askum halkaasina waxa uu sheegay khasaare badan oo la xaalad inay u geysteen afayeenka ayaa intaasi ku sii daray inay ciidamada militariga Ethiopia ay gurmad ka helayeen dhinaca ilatriya ciidamada ilatriya balse ay suurtagali weyday inay iska caabiyaan afayeenkan waxa uu sheegay inay sii socon doonaan dagaaladani ayna ku jabin doonaan gabi ahaanba waa sida uu hadal ku dhigay ciidamada Itoobiya iyo kuwa ilatriya ee shisheeya waa sida uu hadal ku dhigay kusoo duulay dalkooda shalay bay ahayd markii banaanbaxyo xoogani ay ka socdeen dalkaasi Itoobiya oo lagu taabacsan yahay ama lagu taageersanaa Dr. Abiy oo wasaaradda dalkaasi Itoobiya oo muddo ka maqnaa saxaafadda waxaa sidoo kale banaanbaxaasi uu isu bedelay markii dambe inay ku dhawaaqaan banaanbaxyaashu waxa weeye Maxamed Jawaar Free ala soo daayo Maxamed Jawaar banaanbaxyadan ayaa la sheegayaa inay suurtagal ka inay maanta dib uga bilowdaan halkaasi caasimadda Addisaba walow la sheegayo dowladdu inay ciidamo military ku soo daabushay magaalada iyo goobo kasta oo isleedahay dadku isugu soo bixi karaan waxa ka dhalan kara ay isleedahay dowladda Itoobiya banaanbaxyihii hore uga dhacay ee lagu riday xukuumadii hore mid lamida shaki weyn oo kaas maadaama ay dowladdu ka qabto waxa ay diidantahay dowladdu inay isu soo baxaan dad iyadoo adeegsanaysa dowladdu adeegsanayso inay jiraan cudurro ay suurtagal tahay inay faafaan dadkuna aysan u siiman karin pointigaasna ay ku dagaalgalaysa dowladda iyo ciidamada militarigi sidan hore baydan ku sheegay dowladda Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ka soo saartay dib u dhici ku yimid shirka shalay markii la rabay in magaaladaasi dowsmareeb ee gobolka Mudug uu ka qabsoomo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegay shirkaasi dib u dhaca wuxuu ahaa guudii sababta uu dib ugu dhacay waxaa jiray laba mas-uul waa sida uu hadal ku dhigay madaxweynaha Jubaland iyo Puntland oo soo daahay kadibna daalana wayse suurtageli weyday shirarka hore goos-gooska inay ka horgalaan ay ka qayb galaan waa sida uu hadal ku dhigay balse haatan waxaa la sheegayaa shirkii inuu si toos ah uga furmay shirkan inuu albaabadii xidhan yihiin aysan saxaafaddu qayb ka ahayn waxaa maanta si rasmi ah dowsmareeb uga bilowday wada hadalla u dhexeeya dowladda federaalka iyo 5 madaxweyne maamul goboleed duqa magaalada Muqdisho wararka ayaa intaasi haatan sheegaya shirkaasi inuu albaabadii xidhan yahay lagana arrisanayo waxa weeye mustaqbalka dalka Soomaaliya sidoo kale wariyaasha iyo saxaafadda ayaa looga yeeray madaxtooyada galmudug waxaana loo sheegay in shirkaasi aysan qayb ka ahayn balse war saxaafadeedka kasoo baxa lala wadaagi doono halkaasina ay ku tamin doonaan
dhanka kale baasha caalamka ayaa walaac ka muujinaysa doorashada Soomaaliya sidii loo qaban lahaa maadaama maalmo kooban way ka hadhay waxaana halkaasi ka muuqda inaysan haysan mas-uuliyiinta ku shiraya magaalada Buurmareeb inaysan waqti ku filan haysanin oo ay kaga wada hadlaan arrimaha shirkan ee Soomaaliya sidii xal waara looga gaari lahaa doorashada soo socota. Dhanka kale dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waddankeeda ka mamnuucday 20 waddan oo ay ka mid yihiin dalka Maraykanka iyo dalka South Africa iyo Imaaraadka Carabta iyo waddamo badan oo kale oo aan halkan kusoo koobi karin. Dowladda ayaa sheegtay inay sababtahay uga mamnuucday muwaadiniinta inay waddankooda ku socdaalaan waxaa ka uu ka ahaa cudurkan COVID-19 ee adduunka saameeyey. Waxa ay sheegeen ilaa waqti dambe inaysan ogolaanin waddamadaasi ama dadka dhalashada waddamada haysta in soo booqan karaan dalka Sacuudiga.